taliyaha guutada iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bay iyo dhamaan saraakiisha iyo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii geeg waliha booqnay deegaanka goobgaduud oo shalay qolada nabadiidka khawaarijinta haskadeeyeen iyo haweerra safaylanana isku caabi miidad joona meelo deedsanyay ilaa iyo dad amiire iyo dad ajaanib ee la sheegay in meelo miid jooga gaadda runtii wali eedanka faraxsanaa in ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waajibkii uu islahay gudidi ununa wali hadhiir galiyaan ciidankii waajibshay gudidi inuu geekan koyno neefteedo gaal ee noo nashaan wali salaan guud uu ku waday madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo runtii iyo dhanbay dhawka wada sugan waana la socday dagaalka shalay inta ku socday oo qawaarijinta haska deeshi sidoo in isku dafaaceen naftiyo oo hureegna waa ku mahadnaqaana ciidanka nookashahiiday araadana ku tacsiyeen runtii waa dad geesiyaal ee dalsho iyo dadsho difaacayaan ka dhimadayo shahiid waaye waa ahlo janno waaye wali ilaahay ku tuuganay in may la raayuse ilaahay jannadan ka bishaareeyo khawaarijtana 10 faylalan dhiki waan wali rajayna sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed sheegi in deegaanadan walaay hadda ku dambeeyo Facebook ee Al-Shabaab lagu xoreeyay ku bilaawdo sida marka taliyaha guutada sheegi ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed oo qaybta lixdanaad guutadii siiye dad ku tirsanaay oo deegaanka roogi wali la faray in ciid askari kasta xaruntii isku tirsanaay ama ururkii isku tirsanaay galo unoona wali rajaynaa muddadii madaxweynaha sii askarigii kooyo in saraakiish iyo safaylan la dhagamaan askarigaasna shaqadiisa kordho hor lan hool geliyo laakiin muddadii madaxweynaha qobadi hooba dhamaata askarigii kooyo waaye haddii taasay waa nidaamkii askarnimada meelka waayo doona marka wali dhiirigeliyaane ciidamadii xoog dalka Soomaaliyeed oo intaas hadafacay dalkan iyo kooyan ururadii oo hagalaan deegaanadii oo hagalaan difaac dalkan ku qayb qaadaan horeynta Al-Shabaabna in diyaar garoobaan walkale hadda geega taalo guutaan dalka male wali diyaar lan ayaa in la xoreeyo deegaanka.